iyadoo loo maray ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Shirkadda Jack Ma iyo Alibaba oo wada dadaalo looga hortagaya cudurka COVID-19 ee Afrika ayaa markii ugu horreysay keenay qalab caafimaad magaalada Addis Ababa si loogu qaybiyo dalal kala duwan oo Afrikaana. Diyaarad xamuula oo laga leeyahay dalka Itoobiya oo siday qalabka caafimaad oo ka yimid magaalada Koonfurta Shiinaha ee Guangzhou ayaa saakay soo gaadhay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Barnaamijka wadajirka uu daahfuray ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, Jack Ma, asaasaha Jack Ma Foundation iyo Alibaba Foundation waxaa lagu bartilmaameedsanayaa in lagu taageero wadamada Afrika dagaalka ka dhanka coronaviruska. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa ka mahadceliyay taageerada ay fidinayaan Jack Ma iyo Alibaba Group. Qalabka caafimaad waxaa loo qaybin doonaa wadan walba oo Afrikaana si bilaasha looguna geyn doonaa diyaaradaha Ethiopian Airlines. Jack Ma oo ah ninka ugu taajirsan Shiinaha ayaa isniintii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in shirkadiisa iyo Alibaba ay qalab caafimaad u fidin doonaan dhammaan wadamada Afrika si looga caawiyo dagaalka ka dhanka ah COVID-19. Qalabka waxaa la gaarsiin doonaa mid kasta oo ka mid ah 54 dal ee Afrika oo ay helayaan 20,000 oo xirmo oo qalabka tijaabooyinka, 100,000 oo maaskara ah, iyo 1,000 xirmooyin oo difaaca caafimaadka iyo gaashaanka wajiga. Wadahadal khadka telefoonka ee xaddii lasoo dhaafay ay yeesheen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Jack Ma waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda hubinta u diyaarsanaanta coronaviruska ee Afrika si loo yareeyo waxyeeladiisa. Guddiga qaranka ee doorashada Itoobiya NEDA ayaa shaaciyeen khariidada doorashada ee golayaasha deegaanka maanta. Guddoomiyaha NEDA Birduqan Midagaska ayaa sheegtay in khariidada doorashada ee deegaanada ay tahay tii ugu horreysay ebed ee dalka loo sameeyo. Khariidada ayaa la diyaariyay kadib markii la sameeyay daraasado kala duwan. Waxaa kale oo lala tashtay hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada ururada bulshada ayay guddoomiyaha raacisay. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa loo adeegsaday diyaarinta khariidada doorashada sida lagu sheegay warbixinta. Sida ay isugu xigaan, Tigreegu waxay yeelan doonaan 38 kursi, 48 amxaarada 138, Oromada 178, Soomaalida 23, Benishanguul iyo Gumus 9, Koonfurta oo 15 deegaan kala duwan ku jiraan 123, Gambeelaha 3, Harari 2, Tiridhaba 2, iyo Addis Ababa 23 gole oo ah baarlamaanka federaalka. Isku soo wada durba 547 deegaan ayaa lagu dhawaaqay. La taliyaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee arrimaha saxaafadda iyo isgaarsiinta Maxamed Maxamed Colaad ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno oo lala xisaabtamo dadkii tacadiyada ka geystay deegaanka xilliga xukuumaddii hore Cabdi Ilaay. La taliyuhu waxa uu sheegay dad badan dhibaato loo geystay aanay keliya ahayn maxaabiistii siyaasadeed ee Cabdi Ilaay ee SSI iyo jabhadda ONLF, laakiin ay jireen dad badan oo aan waxba galabsan oo si arxan darra ah loo laayay inta jigjiga laga qabtay, kuwaas oo ay ku jireen culimmadii madarasooyinka. Mudane Maxamed Colaad waxa uu culimmada dhibaatada loo geystay u soo jeediyey inay soo bandhigaan tacadiyadii ka dhanka ahaa xuquuqda insaanka ee lagula kacay xilligii ay xirnaayeen, waxaana ku taliyey in magdhow la siiyo dadka dhibaatada loo geystay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook oo arrimahan kaga hadlay waxa uu Maxamed Colaad ku yiri waa tallaabo muhiima in wixii dulmi bahdil tacadi ah ee deegaanka ka dhacay la ogaado, loona garaabo, lana diiwaangeliyo, lana darso oo haddana la maamuuso. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah in la xaqiijiyo hannaankii lagu sugi lahaa in la horkeeno cadaaladda cid walba oo qayb ka ahayd dhibaatadii baaxadda lahayd ee shacabka la gaarsiiyey, hadduu xil hayo, hadduu xoolo hayo, hadduu darajo hayo, iyo hadduu mansab kala sheegtayba. Waxaa iyadana laga maarmaan noqonaysaa in muwaadiniintii tacadiyada ba'an loo geysta la siiyo magdhow si uun wax loogu gudo xanuunkii nafsadeed, dhaawacii laxaad, iyo waqtigii ka khasaarayba. Inkastoo aanay jirin magdhow intaasoo dhan la gudi kara intii dooniba hale ekaatee, ugu dambeyntii waxaa iyadana xasuusin mudan in dadkii tacadiyada iyo dhibaatada jeel ogaadeen iyo meelo kaleba loo geystay aan ahayn keliya ahaatee maxaabiistii siyaasadeed Cabdi Ilaay ee loo yaqaanay SSI iyo maxaabiistii kale ee ku eedeysnaa inay ahaayeen xubno iyo taageerayaal kooxdii Jaxwo. Wadaadadii culimmadii iyo macalimiintii madaariista ee jigjiga laga xaabay iyadoo lagu eedeenayo inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab waxay iyagana mudan yihiin in la dhageysto, la xuso, lana xasuusto.
dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in saddex maalmood ee ugu dambeeya aan dalkooda laga helin kiisaska cusub oo cudurka coronaviruska. Guddi dowladda u qaabilsan la tacaalida cudurka waxa ay sheegeen in kiisaska la diiwaangeliyey maalintii Khamiista ee toddobaadkii hore oo ahaa 41 kiis laga helay dad dalka dibaddiisa ka yimid. Shiinaha ayaa ahayd xudunta uu ka soo faafay cudur coronavirus ama COVID-19, kaasi oo dalkaasi ku dilay 3,255 qof, halka uu ku dhacay 400,000 kun oo kale. Guud ahaan caalamka, tirada dadka u dhintay cudurka ayaa gaaraysa 10,000 oo qof.